ragta tashaday dhul tararay waa tuli kara taaka labadeed hadaan inteena isqaano waa sameysan karnaa waa madal la isku yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Garbahaari isla markaana looga hadlay sidii bulshada gobolka Gedo ay u dhisan lahaayeen kubaha tanta go'sida wadooyin isku xira degmooyinka gobolka ayaa lagu qabtay magaalada Garbahaari ee xarunta gobolka Gedo kulankan way ka soo qayb galay masuuliyiin ka socday maamulka degmada Garbahaari culimowdiin aqoon yahanno ayaa lagu soo bandhigay barnaamijka shan door ku dhiso dalkaaga kaas oo ka bilowday guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo isla markaana lagu dhisay wadooyin laami ah oo isku xira degmooyinka gobolka bulshada kala duwanida ka soo qayb gashay madasha ayaa si weyn u soo dhaweeyay shan door ku dhiso dalkaaga isla markaana waxay sheegeen inay ka qayb qaadanayaan kulanka nagaan waxaan rabaa insha Allah adduu ilaahid ma soo gaabinaya oo kulan horumarineed deegaankanaga hadda degmadan joogna laga bilaabo Garbahaari iyo wadooyinkeedii iyo dhexdeedaba loo sii gudbo degmooyinkanagii kale masiibadii haddii nagu habsatay oo haddii rabbi ahayd oo buundooyinka lahayd buundooyinkii hadee baar dheere ee buur dhowana waxaa haysta oo ku dhacayna oo arkaysaan cidna uma maqno ceelna uma qodno xoogaa markana niyadanada inaan ka saarno dadka dibadaha noo jiray iyo dowlad baan wax noo keenaystay iyo waa naloo dhisaya lacalada aan ku jirnay dadka gudubna waa arrintu sheekha ka sheekaynaye inaan waxna isku quurno waxna aan aamino wax aaminana wax u dhiibano aan tuhunka iska dayna xataa dadka iyagoo la aaminayo tuhun fara badan baa iska jiray dad tuhun baxno inaan wax isku aamin aan degmada ka bilowno bondooyinka iyo togga ku yaalla degmada Garbahaari haddaan dhahanno banaanka noogala dhiso dadka dibadaha u qeyshano ama dawladda u qeyshano waa ceeb aad bayna waxay noogu tahay annagoo maal iyo xoolo leh oo dhisan karno inaan dad barinana aan ka gudubno mashruuc inuu socdaa la rabaa $5 dalkaada ku dhisa lacagta la magacbaaday ood garanaysaan ayaa haddana qorshe ah la sameeyey waxaa la balxa waa in laga helo 2,000 qof oo bishii $5 bixiso degmada Luuq waxaa lagu qoray 10,000 iyo 1,500 qof oo bishii $5 bixiso oo 10,000 ay tahay qalabkii 1,500na ay $5 dalkaada ku dhisa tahay oo ay joogto tahay oo mashruucaas mashruuc si usocdo si usocon lahaa ay tahay degmada Doolowna sidoo kale ayadana marka degmada Doolow iyo Luuq iyo Garbahaari waa isku jaangoon yihiin 10,000 oo qalab xisaaban iyo 1,500 oo bulshada laga rabo 1,500 qof oo bilkasta $5 bixiso idan mowduuca hadda aan u joogno oo ah bulshadeena sidii aanu u horumarin lahayn qof walba waa inuu ictiqaadiyan iyo diiniyan uu u niyoodo inuu wax uu qabanayo ay tahay wax Ilaahay uu ugu dhowaanayo bulshadana waxa Ilaahay ay ugu dhowaanayaan qof walba waa wax adiga shakhsi ku ah ku anfacaya waxa shakhsigooda hadda ka shaqeynaysana ka nacfi badan haddaad gurigaaga ka shaqeyso haddaad maaragtay maalkaaga ka shaqeyso iyo haddaad bulshada shay ka mid a ka shaqeyso waxa adiga ku nacfi badan xagga aakharadaada waxa weeye inaad bulshada wax wada anfacaya ka shaqeyso markaasa waxaad mudanaysaa ammaantii nebigeenu yidhi anfacuhum licibaadihi addoommaha Ilaahay midka Ilaahay ugu jecel yahay waa midka anfaca bulshada ka shaqeynaya ujeedada la isugu yimid waa waxa la yidhaahdo u tasho deegaankaada iskuna tasho adiga isku tasho sida la idiin sheegay waa dhaqtar Axmed Kadiye uu kor ka soo bilaabay isqaan iyo sababul ilaahi subxaana wa tacaala uu sabab uga dhigay dad yar oo kooban oo khubaro ahoo magacan sade ah ka soo jeedo oo diyaas bara ah oo qaar halkan ugu maray ayaa aradna ka timid isqaankaasoo markii koowaad sababka ugu horeeyay dib markii loo raadiyay noqday dadka nagii qurbaha joogay in lagu ragragtay oo la yiri deegaanadii kale ee Soomaaliya saane wax yihiin adinka maxaa idinka si ah gudiyada la dhisay xaqiiqo dadku shaqay wada lahaayeen danay wada lahaayeen haddana waxay u taagan yihiin inay shaqeeyaan in dad lagu biiriyo in markii qaaraanka la oranayo la raaco in loo fududeeyo qofkii wax lagu soo qoro uu fududeeyo inaan qofna uusan dadka ku dhibin
إن الرادي يوم أكو قارن كيسكو قرأ أنت بوال رواه مهم إن ده دل الله الصعدة إن هرمود كان قلنا مهمة أي إن قدال كصعدة مهم معهن والدوين كا أيضا هذا إن قدوميها أوكي هني كلي راه أحمد كديه بلو جدي يا أساس كده حواها شن كده صدال كاجا شدت كي هاي ما راح جدك ليه وجدك يقل جدود بو een waxa qalabka loo gadanayay adarkiisan qaranka loo qaybiyay een la leeyahay hal dhiso waa deegaanada dadkaana degayeen meel ay yihiin bo anu waxaan isleeyahay lacagtu intaan in laga badiyaan qabaano gurbaari loo boqolo kulan doola lacag inay bixaan qabaan qaabka loo bixinayna ma ahan wiil yar oo mushaar qaata xoga laga soo qaaday iyo waday bakhaar jooga wax laga soo qaado anigu in laga ballaariyaan waa fikirkay كرباري دتك دكن وكو كلا بدايا وانا مريحان سوال وانا دكن تاي لكن مهمة ده هذا وح كرم دتك مريحان كم ايش دكوا تفوي انك اول تكتران وهذه سياد يروى عشر ماركة ايو في حصل على سكوت جميع من كنت كون الدولار بالغ قال واحد ركتور جيل هم ايش انجو واحد ركتور اريا انجو إلا يبقى دائما كذي جاي مفهوم بربقول أولاد ومن قرب عنك قادنا الهلي كرا وجفا والبيل كرتا في سياد بربقول أولاد الهلي كرا ومن قرب على قادة شو شو جاي واحد والله إن لقادة تو إن قرب تاجنا كل شخصيان أنا جا وأكون بحنا يا سيدهم حياة الشيخ وش مالك يجا أكون بحنا يا وقت يجا أكون بحنا يا فكر يجا أنا أكون بحنا يا واحد الله واحد يقصوا بهاتين لكن واحد يكون يرجلنا يا ما أنت تنظف في شرمة الديب دمبه واحد لا والله قفصان دوري مجري ilaa maxay ayay ku aadad kaatiin ana waxaan qaba horta majo dhooqo mid ba marba la la baxay lugta hadana loo soo bandhigay oo leeyay war sidaan aan u qabsano aan dhirahno waan aqbalnay aniga ka shakhsiyan axmed aadana wixii la igu soo qoran waa bixin xoogay wixii laga rabaana waa fulin tiimkaana waa aamini culumada iyo asxaabta iyo cid wax noo wado wax kasto oo aniga shakhsiyadeed laga rabaana waa bixinaya inkasto inteenan qof kasto oo naga mid ahna waxaan ku boorinayaa in aan wax qabadka gaarno anu kulli qof baan ahay diyaar baan lahaa wax kasta oo aan horumar ku gaarinay inaan raadiyo diyaar baan u ah waxaan soo dhaweynayaa oo aad soo dhaweynayaa aan wax qabsan dad noo maqan ma jiro dawlad noo maqan ma jirto dad aan leenahay saaka dad hebel baan naga koreya ama wax noo qabanaya ma jiro xoolihiina waan ahayna waxaan rabaa hadalka runtu inta laga sheego oo si fiican maxaan ku raadaa inta loogu adimeeyo oo intaan dadka gudiga oo laga saarayo dad maxaan ku raadadku ay ogol yihiin oo macna laho la aamini kara ay noqdaan in qabiil lacagta lagu aruuriyo tii ayada ahayd oo 1500 oo qof ahayd waa soo sheegay 6-dankii ana bilaabahay 6-danka asaga oo sanadka $5 maalin walba intii la i weydiin la hal maalin inay iga baxdo baa horta macna maxamed abdi biriye warbaahinta shabeelle magaalada Garbahaar iyo xarunta gobolka Gedo.